إنه كاغا دي بدن يهي إلمها قال كي يكالي أدلن وشي يعني قال هذا كسو تشيدا وايو هذا تناوان وكوا سوى جيب هدي أما ورره بلا ما وكوا سوى عررتو هذا محاك هاقا ليدي كان صدى مساعدة كانوا روي كان سوى يما عين كاسي إلمه ساسي مجتمع الصومالي دو كاغا دي بدن يهي إلما ياشا كالي فرنش كي ميشا تشو غوردن ويدد كان بولا ودا قادير كيافك هل إلما أولو مي إنتا الصومالي دو اللومين كرو بقل المودا كو فرنشي كامل من كريا ويا كان واف كرنا يا ودخ غلي كريا وراعي كريا وتصالو نقن كريا وحنا يقوم بتوسي كريا هرمود نقنيا سدرادد وا كوغو كومبلسري وا كوغو قصب ان اتكفكر تو كا خمر عبا يا خن يا كا يا كاساد المي سو هاجا جين لهي وا كوغو قصب جاليه تنسدادو الى لين لهي يدو لا يابا ان ابا هاديلين ku halka jooga hadana isagoo aabaha dilay inankaagana dawu dilay hadana hagaajin maxaad yeelay kale wa kugu sandulle sadaradadu xillana war midnimada tani marka halka la joogo Yurub la joogo hadii la rabo jaaliyada tani inay sii noolaato oo sii jirto inay midowdo oo isu timaado waa arin muhiim ah إمكانيات يرانتينو أما تمر يريدينونا إنو ما أقران سينينو إما لا بدن كالتاقنانو سمي دنما دو ودعي كرتو أما أمبريلا يوچري كرتو أما داد كو تمرتو دو يسوقو جين كرو وينو نظام چره organization وما دا صوماليات وحيكم متا إداد كو قول ليتا organization سيد الله سمايو أما سيدو وچري لها وهي علوم الإدارة وحبك ما نقام أدبي ونقول لي بدني هداني تاس لهلي إن أورجانيزيشن كان يمشي وهي من طبع البشر وحكم إذا دتك وحسكو درس دين يسكو حد جدبا قرآن كوي حط المامة وإن كثيرا من الخلطاء لا يبغي بعضهم على بعض دتك إن بدنا وحسكو درس تا برد ببرد ككليكو حد جدبا لكن وينو جرا نظام كإلالين كرا ددك ان بدبا بدك كلا وكو حد غدبو دقنكا سوماليغا وها اه مامول اما اورور اما عيد و خو غلا ماركو ددك هوغانكا ماركو كو كلسون يا قورا لكن هداي كلسونيدو يرا ديمتو اما يرا داوعانتو وخبا اسكو ما درسدو waxaan leenahay waa inuu noqdaa waxa aynu kalsoonida ku qabnaayo koowaad systemka inta aanan hebelin aan isku kalsoonayn aan isku kalsoonayn waxa ka fakarin waynaan ka fakaraa inuu systemka noo dhaxeynaya uu noqdo system aan iskaga qaban karo haduu i hungureeyo waynu noqdaa system aan iskaga celin karo haduu i xado waynu noqdaa system aan ku kalsoonaan karo inaan xaqayga ku ilaashan karo انت انا ننكن هشينين اما انا نسيق ايجين وين كلسوني دا يدو كو كسالة سنة تا سيستم كاكاني انو وحص عن كرايا ونقون كرايا سيدا دراد داد هدو علان يما دي هدو فلان يما دبا سيستم كان سي دي سي لوغو تلقل هدي لو وضعين لسمايا داقان كسوماليا وحا انو قبضان انفرادية يعني واحد نقول بدن individualism واحد نقول بدن كليجة أحد دينه مسألة إسكو خلافنا إنه أنت كلاردن كوكلا تجنو معها واحد نقول بدن إنه إن المصالح دي واحد مثلا أوربين وسما يسنن سيستم كينه وينو هجا تشيني لكن توك حمبا مالون كصاق قال يا ما شعب دي بكفى إذا استعمل واحد كلا ما نلت دم واحد نصاق قبنا ورقد بلدية ده تلا ما مال كلا تلا ويرو العاقو قاطع ما وحقو قاطع innaga raddul ficilka soomaaliga waa max wa inta idda kula fikrada hayda ma inta inta isugu yadeena tiraa black rebel bal waxay sameeyaan amniga kale waa iniga dareeriya mid kale inoo sameeya ila balki uu qarimo waa kan nimanka waxa ma ku sameysteen waxa ma ku sameey laga ma yaabo inaad eegto warba halkan iyo faa'iidada kugu jirta iyo ninkan hadaad qaban karto saad u qaban lahayd ama wala xisaabtami lahayd ama aad meesha uga riixi lahayd ama waxan inaad ka fikirin baa laga yaaba laakiin aad ka fakarto sidaad ba halkaba u mijaxaabin lahayd gabagiisuba siduu u dumi lahay aanu sii jirin وروح لنا بشركم ماها ضد وضد توصل
وإنه فهمنا هدو مدي مالين إن حدا معنيه دوينا رهين إن إن نسوي منين هدو مدي مالي شابد كفاية دستم معنيه دوينا رهين شابدنا إن قد حينين إنه إنه إم بدن كرنا إنه سيستم شري كرو إنه شري كرو قف كواح إنه سكوا فقصنا هاي إنه شري كرو job description شقدا إنه قف كربنا وحيتي organization كمامولون إن على سكوا إن لا قرن كرو وحنا أدوع العلنية مسألة وحنو بهنا إنه نسفي عن أفهم نو دراسينه ويا الإنسان عدو لما جهل ورمامل كوح فضض معها مامل كوح فضض معها وحقف ولبنا قبنا كرم معها ووحو باهن حكمة يا عقل يا نظام يا دقناشيو وقيادة واسكم مد إن أدمساتي ديره قامسو إن أدجاليته قامسو إن أدمده قامسو ويا بشر كوا بشر كيو وعينات وسامبل سامبل ككير يكوين واسكم نوعه قيادة وقيادة وحينو باهن مسألة دا إنه آد أتشل عنه وآد فهمنه ويهدين ننسي ونكسينو فهمين ما أنت إنت إنه دولد وإنه يرد باطي سوى إنه حماس صدونا أرر وإنه سمي سنكرنا إنه كودة شرنا دمانتي لكن مشكلة دا يرينا هاي ستا ما أنت هداي دانتو وآي بابا دا أرقنا ولد دمية وآي حماس صدن يا أرقنا وحنا واحد قصة لسنا إنه قول دا مركاتك عداد إنه مر عداد اسكي لكن هدور دمادو أركنا ولا دمانية ويوحي إنه ولسي في عنا نقدر دع سنين قابل اسميت كأرور صدو نقن كري لها موتر كري لها ما الله وذكر لها إنسان كنا هذه قروحان وقوم ووعده وحناد وحسوستا نوال الله دا إنه فرديان ومالين يكمدا ورقي وحصور دكتي جامعات كي سوماليات كي صوبحي جامعات كي نكالر رقلبات كي ميلها نقل كمدا أي أنك لو ولالكي مساجد كنا أصلبو accounts كبلاوي accounting مر ولد دو accounting هسك برتبل سنة وحلاو حسابية وحكن ده بيتنا هو لسك دقي دقي استي ما ندمون إنك يا ريب ويدي ورهاد وجامعي ورشة وشيب كي بس ده نو حسابية ما رقم بيد ويوم ما يهين تخصص كيسة دقق نسومالي أدنا كمان مدها وقفوا إنه حياة بدنا وحكوا قادام وحاس بحنتا وقتشي ده إن بدن والله جايبا إدارة وين إسكالف ضد يا ما وح معنا بدن صمينين أنا هين لكن إخوتي في الله وحنا لأني مشكلة دينه كود جون يبار وح كوسا ليسنت إمام الحضور سيد راد الجالية التانية هدي جريتان في عن لقربه وإن لو دراسية الله يسقط ضيا الله فهمة إدارة في عن إمام الفي عن سيوهل لهيد أم دين كرا ما وادي كرا كاسوا قدر كود يا أنو أركيو إنه مهمية هدي كارلو ساقطه وحنو أركيا هموم تاوينا إن ربنا إن نقادنا إن نقاد كرين إننا جرنا مركضو فرصة جاليات كين أورده إن إسلام ومسات كين إن فايل مانجمنت كو كحن يا بلا جيا بس سدوا حتى فايلش ما شاء الله دقينا حتى ماشي هيك سنة إذا هين نسوي هيك سنة الله ما عمله داي إكل سوني ده ناوي يعمل بدني ده ناوي يوحي ناوي ننسك قوضنا قضية دلابات يعني أركا يروب هدي للربين لسيتشو غيني مهم تين إنه أد حق وصار وصيانة الأسرة وعدم تفككها إنه كد دالين أن قيسك بربرين قيسك إنه بربرين مركز تو قيس بربورة بحق هلاك ينوسي بضانينا إنه ندرين نو قيسكو إنو يهي مكونات كينا أصلي غاي نوكا سميسان هاي بلشد إنو أيكا كوابان تاي هدو قيس كميدي أما قيس كبربور كيسو هدو بطو أكسونو وعلامات المام إسا أمدن بربور كيدون إنو بضانايا وعلامات كالوغو قرطو إنهياري لومم إنه يفهم لسكو بربران هداد أمات طلاق وكبدأي أركته أمات فريتان كفريتان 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 كبدأي هداد أركته وعلامة الشيغي سيء الهيار كاما بربر كومدن إنه سيسو عنا يو بضان أيو سيدة درادين
وإن أورجنايزيشن كأنه الشقوين ككواد أو كفكر يا موحة كواد أو قبنا يا موحة كواد أو حيل كوين سكسار يعين النقطة قيس بربرسي دانو ينقول لي على حين وحنادو الدريمية أنت إنه قلبات كان نمد نقا كفريتان كوينو نقبطي أدنى شيء إنه فريتان كوكرنعه وحنا هذا الدريمية يعني وحيابا بدن بهتراء الصبابة إنه قرق بربرة مثلا وحى الصبابة إنه الزواج كمرك هراء غير طبيعية قرق كمرك هراء إنه سي طبيعية ولعن قاركا غير طبيعية وحى لغاية بينانو إنك حقين ننكو بدنين هدي يقور قبل دي ينكي لسكو قصب بشراء أما اللبانا سبق رقبو إنت يسكور سدان مركا يسار كارو نسكو نحاحد وهو يسفهمي كرواية أما أسباب تجور ككنتين إسكت هي أسباب يرسك عاطفي يسكت قبل دونه أنت إسكلا يرق روح بدنا تيوشري إسكت جور سودة تنا مشكلة كلا كتمي أما قبل ده هو أركينه وحوجا كورستي ملها كان سوشيال الذي يروح إلى قادنا يو هم جور إسكت يرد قالا ولا جاي أبوي نمشي أو قالا يوشري فيري هكلا بيلس أما هكلا عاوسه أما جور كان جور طبيعي هين مركهاري حكم دي وحيابا قيسكو بربرك أنا وحيابا قيسكو إنه بربرك أنا وحكم ده الأمية الدينية دين تودتك أي أمي كين إذا أنا ادتك صفي عنه فهم سنين قري سمين مو يانا علاقة الله بدا قفية واجبات إسكوليين يا حقوق إسكوليين يا وحي وباهين القبطان ويهدي تالا لا يهدتك سوى نكسين سفهم ماي عمل كيسة سوى نكسين وقدن ماي الأمر بالمعروف لهالي ماي وعاشروهن بالمعروف كي ولمية ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف ولمية وحاصر نوال لواية وحاكم دا بربر كقرية وحيابها سودة دجيان وتصالي لمن تلمامية وحاكم دا يدا آني تشوغين دادك المصلحين تاهامر كدفتو تماده umadeenni ama dhaqanba ilaahay ama waxba ilaahay wax lagu islaaxiyo reerku markuu isqabto odaya dhexgali jiray qabiil ba dhexgali jiray tol ba dhexgali jiray saaxiib ba dhexgali jiray dadka cid ku dhow ba dhexgali jirtay wuxuu ahaan jiray mushkiladan mushkilada aad in badan la isugu dayo bal quraanku wuxuu tilmaamaya marka laga boqo inuu gurigu burburayn la dhexgalo wa in khiftum ba ilaahay shiqaqa baynahuma fabathu hukman min ahli wa hukman min ahliha hada ka'b satan gurigu inuu burburo هلا دحقلو لكن انا جوا ملايين الرادي فكره دا نورن سوا وا برايفت اريما غوري جوا حين اون نقانا هلكان ددك جوغا يا دقمودود ان اينا اريما برايفت كي قفكو غاركيس اسغلي غورغيس اسغو دو دونيا نه حدسا دو دونيا نه بربوريا وا اسكا قضيه برايفت عيد كلا اني سو فرغليس يا وحاس يا جيرين لكن وحنا لا هو قضيه دو مهمه أو حلينا أورغان كائن لسنة مسؤوليات كوغوة وين أو قاضة يا وين النقطة إنو هبين يمالين كفكرو خيرها إيانو لشودو سيدا يوفيعنا الله سيدان أي قريها كانوا أبربورين سيدان الطلاق أبتين سيدان مشكلة دان أتمادين وحلينا وحيابها قريقة بربور كيسا كيناي وحاكم دا كثرة الطلاق لأدنى الأسباب إن فريتان كوسكي ما دون يضان وحبضا بل سويدين يعني أدنى شيء لا يسكفره وروان سقواني معنى هذا ما هو نصفر لما بين آدم ميل وذو شوغان سقواني مجرى لما قف بين آدم وان مشكلة دي نحمر إني مجرته لكن معنى هذا ما هدا نسقواني وحل كوين لا يسفره ما هتاس معقول لما ها واحد مدادات كنقا كأيم كوتا غيين لسكي هايون أدنى شيء سبب توغير ان لا اسكفره وحنا نركي مشكله دا اوغو بدن اي مجتمعنا بربرك قويسكيسا ابورين اي كميت تهي دقالو واغي هور دقالا نيم بان كان مسؤول ميل قودنا و كيمن جيري لكن هدا ميل بدن و كيما دد كرو كو يرا شراكو دبتنا سيدي لو مامول اي هشيسبه كما يالا اما وخلو كما هشيسها سيد دراديد موران كيسا بطا اي فريتان كيس وح حيابا اوغو تيرده بدن لي لا اسكو ديلو فرهن قلبيتك تشوغا وحكم اذا ادونكاس
يا كمسؤول بين لنا مركا إنه قضايات يعني علاجية موضوعي وكم صعب سنة إن كور رمه جوري جاي بربر كيسو حلقة يا بمحاضرات جهورا قار كمدينة كور رمه لكن واحد لي هدي إلا الربه مجتمع عنقل بيت كدقني إنه شريتان كيس سيوته شيء قال بعض أباها إن لا إلاليه ومسؤولية وإن لا إسكسارة وحويان إن لا هلو أسلوب كي لا إلالين لها قرية قويسيسك كهدين كوكولي سنو هنو قطو داتكو أينو مني ماذا كسارنو هنو قطو مغالا كستو أينو كسو أينو قد وضيال علماء هو خيرها دحقلا داتك هكاتشية هذا العلماء يكن قوايا غير كسته حتى هدا قبائل تين قبيل كسته الله سما يبل دورة ضيو مشكلة دو ضيو نقطتين غير عرورتي سيا هبلي سيا وحاس قبتين وحللو إن إنه ديار ونقطة مشكلة داس وحلي إنه وحيابها سمر كوا حكم ده غير كإلى لنتيس وحكم ده هو يدا وحبرستيد إسلاميا إن الدين تسيء ونكسر فهم تين مرض الله حرمها إن لا يسكت ضيع الدين تلا فهم سيء إن لا يسكت ضيع إلا فهم سيء بلشدة نيسة ولا نقم لهيد إن لا يسكت ضيع إن سيء ونكسر وحلاق قرن كره قارهان قارد مسلمات ده هل كان شو قارد لبتوا يكوب بدنت وحياة كوب دينه وحكم ده مثلا هذا ما له قصة كم مرمر له ضعدكم عرقت iyadu maradeeda weyn iyo heykalkeedan iyo dhaqankeedan iyo waxeedan oo dhami waa tahaddi bulshada may ka soo horjeedaa iyo waxay haysatay oo dhan aru shaadi isruul baas ka gashan oo wax badan ba cidiba iyo ma garanayso nin madawinina rahay ba muuqata laakiin iyadu risaalad dhan ba muuqalkeedu gudanaya sadaradad culaysku ku badan yahay madama uu culaysku ku badan yahay waa inuu bataa تلقات كنكو دلقادان يا يسوع لا دقميا قضب كصدحات يا انوار كيا انو حل يا هي جيرتانك بلشدان مستقبل كصوص علينا جيرتو يا انو باهنا ان ان بدن كفكرنا وين النقطه صيانه الاطفال عرورت يا جيرتانك ودو سيدو سي سكون لها قف كويني waxaad adigu timi adigoo maskaxdaadu inteeda badan u dhameystirmay waa laga yaabaa wax ku kordhaan laakiin inteeda badan u dhameystirmay sida daraaddeed waxaad ka qaadato dadkani wax tirsan unbuu noqon karaa adiga inta badan waxa laga yaabaa inaan gaalnimo lagaaga cabsan inta badan waa laga yaabaa in qaar ka mid ah dadka yara dhacdhacaan ama khabri cabaan ama suuq yara galgalaan ama waxa laakiin iyagoo garanaya inay qaldan yihiin laakiin ilmu qadiida uu ka gadisan yahay aad buu uga gadisan yahay waa safaxaad jadiida u baahan sidii wax looga bedeli lahaa walaalkeen muxaadaraadkii uu galay baa waxa ka mid ahaa inuu ina tusiyo ilmaha iyo sida loo tarbiyeeyo ama loo dhaqo laakiin maadaama aniga mawduucayga dhan quray kaga jirto wax yaroo kooban baan idin tusayaa wuxuu yahay haddaad rabtaan inaa ilmaha ilaalisaan inaan wax ka bedelno oo qof walo inaga midiba uu aqbalo inuu wax ka bedelo usluubkii taqliidiga ahaayee wuxuu tarbiyeyn jiray waayo bi'adii baa isbedeshay soomaaliya markaad joogtay ilmahaaga waxaad ku odhan jirtay waxaas waa ceeb ee ha samayni ama waad ku yara karbaashi jirtay wixii markaad ku tidhaahdo waa ceeb ee ha samaynin bii'ada deegaanka kugu saacidayay suuqa hadduu ku sameeyana oday ag maraya odhan jiray war ka yara wasakha ayaa dhalayo ama dili jiray ama maagi jirayba ha samaynin waxaas waa wax xunadeere madrasada lafteeda waxaa laga yaabaa in lagaga soo odhan jiray waxaas waa xun yahay ha samaynin waxaasi waa xun yahayd bal samayntu haba dambayse ilmaha caqligiisay degi jirtay inuu xun yahay marka laa tafcal ayaa laga yaabaa tarbiyadaadu inay u badnay
waxay u badnay tarbiyadaadu inaad adigu cid kale u wakiilatay in ilmaha ay kuu tarbiyayso. Malcaamadii iyo iskuulkii iyo masaajidkii iyo meelihii suuqii iyo wakaa intaad haleeshaaba iska yarayd. Laakiin ilmaha kani wuxuu ku nooliyey mujtamac mutanaaqid ah, adigu kaad ku lahayd waa ceeb ee ha samaynin ayaa waxaa lagaga leeyahay halkan dhow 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 ama iskuulku subax kasta tago ayaa waxaa lagaga leeyahay wuu fiican yahay. Bulshadiina practically buu uga arkaya inay fiican tahay arrintii. Marka waa mutanaaqid. Yacnii matalan, marka aan tilmaamno iskuulkoo qura, iskuulladana ay caruurtu tagto, ilmuhu wuxuu soo bartaa subject ay ku tilmaamaan crop sowing iyo swimming ama jidhisid iyo dabaalasho. Waxay noqonaa jidhisidda caruurteena marka iskuulka la barayo, rag iyo dumar waa la isku daraa, isku meel bay ku cayaaraan. Waxaan naqaanaa meesha lagu maydhaa waa fallas, waa ka dhaxaysa dadka oo dhan, intii isku noocaba raggana dhan baa loo dareeriyaa, dumarkana dhan oo dadku isagoo wada qaawan caruurtu bay wada maydhataa. Waayo mabale meelahooda lagu maydhaa bahashan yare ee lasoo daayo mabale, ceebna ma aha dadku inamaduna inay halkaa wada galaan iyagoo wada qaawan, habluuna inay halkaa wada galaan iyagoo wada qaawan. Waxay noqonaa dharka lagu cayaartiinaya inuu dhar la wada noocay. Ilmaha iskuulka waxaa loogu soo dhigaa subject ah sexual nerfisning ama subject ah algens, galmada ninka iyo naagta ka dhacda iyo say u dhacdo waa subject ka mid oo ilmaha iskuulka loogu soo dhigaya. Ilmaha iskuulka waxaa loogu soo dhigaa matalan music, oo musiggaasi ay la socoto heese intooda badan ee Christian iyo traditional horo wada diin ku salaysan uu ka soo jeedo. Waxaa loogu soo dhigaa inuu barto jirka iyo saa loo dhaqdhaqaajiyo iyo waxaan cayaarahan ay sameeyaan. Ilmaha waxaa loogu soo dhigaa iskuulka ka mid a heimkundskap, oo ah inuu barto matalan sida wax loo kariyo. Maanta o dhan baa waxaa la barayaa doofaar iyo sida loo kariyo, khamrigay ku daraan marka wax la karinayo, lagu shiilaa, lagu sameeyaa kija noocaasi, laga yaaba inuu galow soo sameeyo. Ilmaha waxa iskuulka uu ku dhigto waxaa ka mid a forming art, dabeetana wixii la doona la yidhahdaa sawir. Ilmaha kontan wuxuu adigu aad halkan kaga lahayd ma hagaagsana, halkan iyagoo hagaagsan buu arkaya, suuqiina iyadoo hagaagsan buu ku arkaya. Dhib weyn baa ilmahana haysta. Markaa haddaad adigu dhibtan dareemi weydo aad tidhaahdo un ha samaynin, ilmihii ha samaynin baan kuu dhaho waan ku tarbiyeeyo, wuu aqbali waaye, dee waa si qaldan. Waa inaad ku tala gashaa ilmahan dhibta intan leeg sidii aad uga fudaydin lahayd. Saa daraaddeed anna keligay waqti uma haya, adna keligaa waqti uma haysid. Anigu kayga keligay ma tarbiyeyn karaa, adna kaaga keligaa ma tarbiyeyn karaa. Nooleydeen iyo waxaa laydinku soo tallaalay caqiido saxiix iyo waxbaad soo qaadatay, dabeetana adigoo iska tallaalan baa timi halkan. Xanuunada halkan yaalla xoog kuu mudi maayaan ilaa waa tallaalan tahay. Laakiin ilmahan cidima tallaalin, weli tallaalkaa ma hayow. Waa inaan abuuraa organkii ilmaha kan tallaali kari lahaa. Organka ilmahan tallaali kara waa inuu noqon karaa meeshii uu ka heli lahaa caqiida saxiixa. Waayo alcaqiida saxiixa waa baabka koowaad ee lagu xidhi karo sadda, yacnii baab ilmunxarifiin waa waxa koowaad ee lagu xidhi karo. Waa inay jiraan organadeenna waaweyn aynu doonaynaa, maadaamaan idhi ahmiyaddeenna koowaad laba meelood waa inay noo saarano caruur iyo guryo baynu nidhi. Waa inay caruurtan u samayn karaan meel ay ku bixin karaan taaqadooda, tamartooda. Ilmuhu waa wada tamar, tamartan inuu bixiyaabuu u baahan yahay enerjiga kan. Waa inaynu samayn karnaa meel uu ku cayaari karo, kashaafo iyo boy scout iyo wax loo kaxayn karo, musaabaqaad iyo sabaaxa iyo wax. Maaha uun afar ama masaajidku toban inaan intuu kaxeeyo meel gey waxaa, war waxaan leeyahay jaaliyadda tani waa inay yeelan kartaa aqallu maa yumkin environment inanka yari uu kaga nasan karo wixii xagga kale lagaga soo akhrinayay. Aqallu maa yumkin wixii wax mudaad ku ahoo ka horjeeda bal in lagu akhri karo inuu heli karo. Waa inaynu isku dayna ilmayaasheennu inay lumaan waxyaabaha ku kalifa waxa ka mid a iskuulkay ku fashilaan. Deetana waxaa arkaa inaynu iskuulka ku fiicnayn,
waayo markii hore inuu siyaabo qaldan u dhaqanno ama nin weyno 16 jir intaad keentay baa tiri waa 8 jir dabeetana waxaa la yidhi kalaaska 8 jirrada ku xareeya caqliguba wuu ka halaabay kalaaskii 8 jirradana wuu fahmi kari waayey wixii la dhigdhigay waxna hor uu afgaran waayo suuqu iska galay war meeshan meel la jooga ma habuu idhaas kaga tagoolado waxaa laga yaabaa inaad keentay ilmo intana jeegaysa wuu jira laakiin male background hore waxbaba muu soo baran adna uma diyaartid inaad saacidid iskuulkiina wuu tegey aabbi iyo hooyada keenayna waxaa laga yaabaaba inaanay tacliimba ku dhaamin ilmihii baad soo kaxaysay 11 jir 12 jir buu maraya adna tacliimba kuma dhaantid hooyiyo aabatoona iskuulkii markuu tegayna wuu la qabsan kari waayey ilmuhu muxuu samaynayaa wuxuu samaynayaa dee inu iskuulkan iyo waxaan naco afkii hore uu fahmi waa meeshii hore uu la qabsan kari waa shaqada u hadhay waa maxay dee waa shaqada uu qaban kara dee inuu qabto waa inuu meelaha qadaadka xiirto oo diskooyadii meelaha iska tago oo kubadaha iyo waxaa daadaawado oo meelaha ordo waayo taa un buu iminka arkayaa inuu enerjina u hayo samaynna karayo tii kale u taag waa oo tabardarra ku haysa idan maraakiisteennani waa inay noqdaan meelo ilmahan uu taaqadiisii ama enerjigiisi ku bixin karo meelo lagsayaal buu ka heli karo ilmaha kan tacliimtiisii kobcin kara si aanu u lumin ama aanu fashalkan tirada badan la u dareemin meelo shirkad ka mid a matalan shirikaadka wax kireeya ayaa ixsaa'iyaad bay samaysa markaase waxay kuleeyihin waxaanu soo ogaanay dadka ugu badan ee guryaha burburiya inay soomaalida yihiin dadkii guryaha ka kiraysanayay meel kasta meeshan waa laystaba socdaa ilmahaaga yari meeshuu jeexay adu waxaad tilaahdin waa meeluu jeexay markay ku tiri shirkaddu guriga ii sameyna lacag bay kaa qaado lacagtiina waad siisay waxaad salayd qadiyaddu intaasay ku dhammaatay kuma dhammaan kitaab kalay ku jirtaa ixsaa'iyaad bay soo sameeyeen waxay leeyihiin markaanu baadhnay dadkii guryaha naga kiraysanaya kundayaashayada cidda ugu badan ee guryaha jajabisaa bay idhahdeen waa soomaalida waxay isku dayeen inay reasoning u sameeyaan maxaa sababay sababaha waxaa la tilmaamayaa dadka wax sababaynaya qaar ka midi waxay sheegayaan waxay leeyihiin sababaha koowaad waxa ka mid a soomaalidu bay idhahdeen ilmahooda waxay ku cayaaraan oo ku filan baanay u yimin saa daraaddeed bay guriga ku cayaaraan bay idhaheen ma u malaynaysa inay xaqiiqadaasi jirto ilmaheenna iyo ilmaha gaalada markaad soo egto alaabta lagu cayaaray guriga taalla inay isku dhandhowday miyaad u malaynaysa maya ilmihiina uu cayaar muu rabaa dabeetana markuu waayey wixii uu ku cayaaray de gurigii buu ku cayaara idan ilmahani daaqadan kolleyba inuu bixiyaa buu rabaa ama meel geeyo kusoo cayaarsii ama adugu wuxuu ku cayaara u samee ama naadi samaysto meel uu ku cayaara u samee yacni sida lagu daba socdaa muxuu raadku samaynaya maalan laba bahala iyo 10 yaryar oo ku cayaaro 100 karowno oo cayaaro aynu iibin kari weyno wax laga yaabaa mustaqbalka inay raadkay dhalisa u noqdo in guri laynaga kireyn waayo oo shirkad heble markay ixsaa'iyaadkan soo saartay shirkad heble ixsaa'iyaadkan soo saartay inu guri la'aan ku dhacno meelaha qaarkoodna ficlan waa lagaga jiraa guri la'aantaas oo lagaba yaabo marka lagu garto inaad soomaalita inaan guriba lagaa kiraynin war waxaan leenahay bulshadan aynu la noolay sida aynu rabno inaynu ula noolaan iyo siday rabaan inay noola noolaadaan waa kala nooc inaynu wax fahamno oo isku dayno markaynu fahmno inaynu la dhaqmi karno ayaa aad u muhima sia daraaddeed waxaan leeyahay maalan markay masalada cayaarta ka warramayan waxay idhahdaan ilmaha soomaaliyeed waa kuwa ugu rabsho badan bay idhahdaan iskuullada iyo xadaanatul atfaalka caruurta meelaha lagu hahayo yaryar waayo dee saynu inagu wax u tarbiyaynaiyo say u tarbiyaayaan baa kala nooca ilmaheenna iyagu ilmahooda waxay baraan laba shay waxaa la yidhaha waxani waa ikalof sharci maaha iyo waxaagii maaha ilmaha yari markaasaa loo tarbiyeeyey gurigooda isagoo jooga oo aabbihii wuxuu leeyahy kananaale waxaagii maaha waxaadii markaa u iska dhigaya marka reerka guriga degani waxaa la leeyahay wuu kala soocan yahay iyaga ilmuhu wuxuu leeyahyna waa soocan yahay odaygu wuxuu leeyahy wuu soocan tahay islaantu waxay leedahay way soocan tahay waxaa lagu tarbiyeeyey laba eray oo ah waxani sharci maaha iyo waxani waxaagii maaha inaga keenna laakiin inta badan tarbiyada ma wato waxaa la yidhi markii xadaanatul atfaalka la keeno ilmaha yar ee soomaaliyeed kuwani cayaarta haystaan buu ka qaadanaya tii loo dhiibay halku iska dhigaya ma ogtii kani tu haystaa buu ka qaadanaya hadduu kani isyaro giijiyo uu iska dhufto uu yidhaha waa waxaygiina wuu kula dagaalamayaa
waay isagu wuxuu bartay walaalkiisan ka weyn inuu ku qabsado waxa uu kula dagaalamo oo odayguna yidhaaha war ilmuhu ku cayaaree si lama yidhaaha war waa wixii siiya uga tage ka weyn baa la dilaayo la yidhaaha si inanka yaraa ku cayaaro oo looga qaada dariiqadaas isagu soo bartay maadaama uu dariiqadaas soo bartay markuu xadaanadii yimaado caruurta dadkii kale wuxoodii ku qabsaday habartii caruurta haysay waxay ku leedahay inka loofiyo kaagii maaha oo isagaa uga jeeda inka loofiyo iyo kaaga maahatana weligiiba ha fahamsanaado uma jeedo waayo qaabka loo tarbiyeeyey baa ah wixii isagu guriga ka helay ama ku cayaari karaa ama waxa kana inuu samayn karo waxyaabaha kan uma jeedo mudxikaaka inaan idinka qosliyo laakiin waxaan u jeedaa inaan idin dareensiiyo dareemada laynaga qabo iyo sida laynoo ilaalinayo iyo ixsaayaadka iyo daraasaadka inagu socda dadkan aad qabiga moodaysaa dad hurdo maaha waxay ku gebagabeeyeen maalan ixsaayaadkooda ama waxyaabahooda waxaa ka mid a ilmahan soomaaliga ahi waxaan uu rabshad batee dad kale wuxooda ugu haysta wuxuu ku cayaaraanay siinin bay yidhahdaan iyagu qodobkii bay ku celiyaan una wixii uu ku cayaari lahaa ee nafka haya waxan baanay u iibinin ikhwati fi lcaqiida waxaan leeyahay markaas qodobka saddexaad ee si jiritaankeennu uu sii socon karo meesha tan aan arkaya inuu muhimyay waa in aynu garanno sidaynu u ilaalin lahayn ilmaheenna kan iyo mu'asasadii dhowri lahayd ama calalaqal tadciim siin lahayd ama waxbari lahayd ama wax u kordhin lahayd sidii loo abuuri lahaa qodobka afraad ee aan arkayaa wuxuu yahay si jiritaankeennu uu sii bato ama uu sii socon karo ama mustaqbal aan u samayn karno waa inaynu diyaar u noqonnaa waxaan aynu xambaarsannahay ee afkaara ee diin ah wanaaggeeda inaynu bandhigi karno dad kale gaadhsiin karno inaynan innagu isku xidhnaanin unoo joogin ee inaynu isku dayno waxaan aynu xambaarsannahay ee aynu sidno ee wanaagga aynu arkayno in dadku inala wadaagi karo inaynu dadka naarka badbaadin karno inaynu markaa dacwa samayn karno dadka kalena mabaadi'da tan iyo waxaynu rumaysanna u bandhigi karno qaabka ugu wanaagsan ee loo bandhigi karaana wuxuu yahay inaynu xumaheenna yarayno yacnii inaynu badinno ku dhaqankeenna islaamka macnihiisu wuxuu noqonayaa inaynu sidii ugu fiicnayd islaamka usoo bandhignay wailaa dee kuwii lalahaa kabura maqtan cinda allahi an taquuluu maa laa tafcaluun inuu ku biirnaa baan ka baqayaa waa inaynu noqonnaa dad saxaabadii hijrootay waxay isku dayeen wixii ay hayeen inay dadka usoo bandhigaan ummad kasta maalan najaashi bay u hijroodeen hijraday hijroodeen inkastoo kuwaynu inda inagu hijroonay ay ka gedisnayd laakiin waxaynu dareeminaa in iyaga cidi ka luntay dad kastoo meel kala taga cid baa lunta iyaga cid baa ka luntay cidna way kasbadeen iyaga cid baa ka luntay oo qaar baa kristan ka noqday cubaydallaahi ibnu jaxash wuu ka kristaanooba wuu ka lumo laakiin iyana cid bay kasbadeen oo madaxweynihii bay islaamka soo geliyeen boqorkii najaash ayaa ku islaamay gacantooda idan inaynan diyaar u noqonin un in inaga cid inaga lunto uno inan odhan xejiyaydan uno bis inaad un seerkalkan soo xejiso uno wixii kaa lumana kaa luma inta kale xejiyo qure inaad isku dayda de inaadadna xagga kale xaggan hadday qaar ka baxaan inaadadna xaggan qaar kaga dari karto ilan islaamnimadu waxay ahayd in la helo bulsho muslima ee in soomaali un la ilaaliyo maaha in muhimkee inaadadna bal dhanka kale ka kabi karto marka aan soo koobo waxaan leeyahay dhibta ayna haysataa way badantay dhibta ayna haysatana dee inagaa soo doonanoo nimi cid ku casuuntay oo aad maanta u cadhaysantayna waxba yay jirin nin waliba dhowr kun oo doollarna uu soo bixiyey deerudana uu soo fulay halkanna wuu ka soo dhacay sidii meeshan inta aynu joogna aynu wax uga qabsan lahayn ciddii noqon karaysa ay markay noqoto kuwa ay arkaysa inay sii joogayaan ay u noqon kari lahaayeen kuwa sii noolaada markaan hadalka idiin soo koobo afartaa shay aan isku dayno aniga muqtaraxaadkaan arkaya waa afartaas koow inaynu midnimo raadin karno
laba inaynu organization samayn karno systemku yahay kaynu kalsoonida ku qabno organization jiri kara oo inoo ilaalin kara wax oo systemku noqdo kaynu kalsoonida ku qabno ee aanu dadka qura noqonin saddex muhiimadeenna koowaad ee aynu qabanaynaa inay noqoto guryuhu inaanay burburin inaynu ku dadaalno guryaheenna faamilisku inaanay burburin waayo burburka faamiliyadu waa calaamad tilmaamaysa burburka ummadda ama mujtamaca saddex afar inaan abuuri karno oo kaa guriga uun ka mid iyo burburkiisa ilmaheennu meeshii uu waxa kan ka heli lahaa si aanu u lumin tarbiyada wanaagsan meeshuu ka heli lahaa maraakistaasi waaweyn ee aan inay qur-aan ku akhrido oo qura u diyaar ahayne yacni innagu waxaynu diyaar unahay inta badan malcaamadda in la geeyo malcaamaddu waa khayr waana waxyaabaha ugu waa muhiimsan bay ka mid tahay laakiin u diyaara ilmaha kan baahiyihiisa calalaqal inay wuxuun ka buuxin karto hadday cayaartay iyo hadday caqiidatay iyo hadday diintay iyo hadday cilmi kororsi tahay iyo hadday lagsayal tahay iyo hadday wax kale tahay ba ilmaha kan mu'asasadii ilaalin lahayd inaynu unki karno afar inaynan munkhaliqiin ama dad daboolan noqonin ee isku dayno dadka kalena inaynu soo jiidi karno kuwaas waa muqtaraxaad aan arkayo laakiin waxaan kaloo arkay in caqabaad ka sukeeyaan mushkilaad tiro badan leh caqabad tiro badan leh caqabadaha iyo mushkilaadka ka sokeeya waxay u baahan yihiin dadkii xallili lahaa waxay u baahan yihiin dadaal badan waxay u baahan yihiin wakhti badan waxay u baahan yihiin maskax badan waxay u baahan yihiin adduun badan haddiise dadku uu intaa ku talagalay inuu ku bixiyo biidni illaahi tacaala ilaahayna uu waafajin doona waa la samayn karaa carqaladi marka idinka hor timaado ha ka dhigina inay carqaladaasi tahay wixii ugu dambeeyey umamku negotiationka iyo xiwaarka iyo wadahadalka sanawaad bay wadaan ilaa iyo inta laga gaadhayo maanta EEC EAU-da ama yurub midnimadeeda arkaysaan EEC-du shan waddan bay ku bilaabantay shan waddan baa sameeyey sidii dood iyo wadahadal socdaa maalinba midi soo biiris sidii dood iyo wadahadal socdaa maalinba midi soo biiris 12 waddan ee la yaqaanay markii dambe noqotay sidii loo waday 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 baa iminkana waad aragtaa in laga sii wado oo lagu sii wado in maca yurubta bari maca meel kale lagu soo dari karo laga sii wado lagu sii wado sidii xataa sulطaadka dawladaha loo yarayn lahaayee mid qura looga dhigi kari lahaa iyagoo waxaad ogtay ay kala gaadheen maxaa kala gaadhay yacnii taariikhdu in la daraasayaa bay u baahan tahay waxaa kala gaadhay dhib masalan Germany yurubta kale waxay ku fakaraysaa inay dunida gumaysato Jarmalle wuxuu ku fakarayay inuu yurub gumaysto dabeetana yurub buu laayay oo gumaaday oo xuruubtii la yaqaanay ka dhacday ee Hitler iyo wixii nimankii waxaa isku sameeyey haddana waa kuwa uun arkay in danahoodu isugu jiraan uun inay isu yimaadaan ama iskaashadaan ama wax isku darsadaan ama waxa laakiin isku darsiga iyo iskaashiga ayaa waxaa kaasi wuxuu maray wax habeen iyo maalin baris miyaa loodhan jiray habeen iyo maalin laguma dhisin wax habeen iyo maalin ku dhismaya maaha sida daraaddeed dhowr shayba waynu u baahannahay oo arrintaa qarbiga aan tilmaamayo kale ah daraasaad inaynu samayno shayga koowaada ku saabsisan mujtamacyadeenna tan sidaynu u midayn karno ku saabsan carqaladka ka hortaagan sidaynu u fahmi karno ku saabsisan ixsaa'iyaad inaynu adeegsanno iyo waxyaabaha dadku adeegsadaan markay wax baxsinayaan laba waxaynu u baahannay waxaas ciddii baadhay ama wax ka samaysa inay isku dayda inay towciyo geliso markaa ummadda inay fahamsiiso mashaakilkooda inay muqtaraxaadka ay arkayso u soo bandhigi karto inay wadi karto mar saddexaadka waxaa iman doona
in la heli karo cidii ka qaraar qaadan karaysay ama ka go'aan gaari karaysay ama organization kan abuuri karaysay ama waxaan gaari karaysay. Laakiin waddadaasi waxay aniga ra'yigayga igu muuqataa inay tahay waddo lagu badbaadi karo, waxa ka sokeeyaana u dhibiya. Idinna waa laga yaabaa inaad waddooyin kala arkaysaan, laakiin waxaa idin kula talinaya inaad baxtiga badisaan, kow baadhitaanka inaad badisaan, wadahadalkana inaad badisaan, ijtimaaciyada iyo is-arag iyo isuimaatika biayi ismin isugu kaalaya inaad badisaan, daalkana inaad yaraysaan. Ninka soomaaliga uu niyad jab ogyihi waa calaamadaan arkay inta badan. Hadduu wax isku dayo isku dayo horow gaadhi waayo uu niyad jab ogyihi. In la isku dayo in la gaadhi karo. Dariska kan cumuuman waxaan ku soo koobayaa intaas.